بسم الله الرحمن الرحيم وبين نستعين على أمور الدين ودين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين مدحوينا مرتين اللوية هاي قل مذب أحمد غرغر صاحب بضي ذا كلا وذا سعنا مرتين هو هاي ساقع مدحوينا شا كوفر قلبين بنتلان يهر شبال مدحوينا كحيان كا قل مذب قدوميها بارلمان كي يكحيان لديسا لمان ري قل مذب بارلمان يا وزير يا شعبة يا انت كلام مرتدى الى سعود مدحوين ياشا ملاحظة وحلبانا لك الصعودة لبضع قلي دولة فضلالك برشاد الرئيسك يا دمان دتك كسو قيب قلي وحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان ربائنا المركور أمهد عليو مدحوين أحمد غرغر يا مامو الكيسة يكحي الذي سيحيق المد سيدا آد يا آد عشمد يا احترام كولا هيد يوسو دوين وفود يوتمد يا نوع قبن قابض الشركان وعن سلايا يد الله لها ورجل مدوك سيدا صاحب هذا الشيئين وقت كانوا قبني ولا يرتضوني بشا سيدا عن شركة قبنه الحنون أو السفر مركا كتيري ما قبسومي كران يا ما إيمان كران أي وقعتين أي وقت قاس قابتان إيو قف كستو إيمان إيو وفتي هذا كم ذا هاي وحا أوفيلي وحا أنا هنا والله صو كل ماي وحا ربعنا ندي كم هاد عليو أنا إلى هذانا قال بدك ما أنت وحا كنت أنت وضف عن دني ما هرو كتير تبي الله صو ولا بحال ما أنت أنا وحا كم وقتها لو سمرب يا هيك قال بدك سودوين تمرك الله صو تجاهدنا سلا أودي أرسل هني الدولة دبي لا يرادين يعني يقام قابلة يسوع ذي مادين ما كوا بكرة لكن مرة وادي مرس دعابا لا أدي أدو ما نسنتي أنت أمرك الله صوت وشير كان مهم دولها وحكى الله صاحب كمرتين له يهاي يضع في ليه إن مروا البيوس في قرانه وهل كسرنا وذا كدر سنة يي إنه يهاشر ما أنت قفوا اللي بقوا صافي لنا يو وح الله غفل يا أنا وياي وح أي كأنت حالة اللي قلت لي أنا صوابتي في اللي تانك الشركة وح الله غفل يا أي من وقت يوك حاجة لنا نبيا تاريخ ده الصومالي الصومرتي اسمه ويدين إنه مرحلة الله الصومرتي أكل الدوانا لكن وح هذا إنه قوم يمسبر برك يكذب صومالي إنه قادة اللابوين خرج الله قادة يو ودولة نمادة لغو سوروريني ايه. لغا صوب اللعبة عارتا بقاسي دورشادي لباكن لبية طوال مقدشو لباكن اللحية طوال مقدشو مركان لغو دارو انتي جبوتي اسكو داركي فراه بدنا والدو ادي ديلو ايا امال موچين ايسي سيدا ايسو والدو اوغو باهان تاي بالين اي كاقورتو دباتا دي عقباده اللي فيلي ايه oo nooc dawladnimo ay u guuraani inay ahayd midda marxaladda keenaysay oo dabac siyaasadeed ku jiro oo ka fakaray aleele hebel ba qaatay haduu qaatay u daa afartiisa afarta sanan is diyaarinayaan waxa lagu gaaray inta badan ee ku dhacaysana inay tahay wada tashi isla ogolaansho iyo dadku inay marka waxay isla ogiyeen ku meel marayaan ay gaareen waxa hubaal ah oo meel looga wareegaan lahayn gudiga doorashooyinka maanta jira markii la dhisay iyo markii ka horeysayba waxa laga hadlayay hal qof iyo hal cod in la gaaro waa ahamiga qofka Soomaaliyeed oo qof waliba ku fakarayo doorasho noocaas inay dhacdo haddana mar walba waxa waaqaca runta sheegayay wadciga lagu jiro iyo xaaladda waddankeenu ku jiro oo u baahan inta taal la gaaray wax badan hore inay qabsoomaan inay mar walba caqabadaha ahayn looma fadhiisanayo marka oo lama odhanayo waan gaari weynay sidan aan yeelay haddana waxay noqonaysay lafba sidii lagu waxan karaa loo xagtaa sidii lagu badbaadin karayo amase xeegana loo xagtaa ilkaro ku nabadgalaano
marwalba haddana isbeddelkii iyo damcii iyo amaashii inay socoto inay tahay midda dowladnimada Soomaaliya aasaaska u lahayd. 2016-kii markii laga hadlayo waxaa aad culayska loo saarayay inay dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod. Ood ogeydeen National Leaders Forum-kii iyo tallaabooyinka uu qaaday wixii la sameynayay, haddana way socon kari weyday oo waqtiga lagu jiray waddanka iyo xaaladii adkeyd ba waxay keentay inay taasi socon weyday. Waxaan rajaynayaa markaa ama maanta shirkan muhiimadda iyo u sii keentay waxay ahayd arrinta doorashooyinka soo socda ee 2021-2022 dhacaya oo dadku ay in badan soo hadal qaadeen oo qof waliba uu markaa taawiilka uu doono uu siinayay. Taas macnaheedu waxay ku soo ururaysaa shirkaana asal uu yahay in la wada tashado. Dowlad goboleedyadu waa qaab dhismeed ka tirsan sistemka federaalka waddanka iyaga gaarka ooba ka tashada. Waxaa kaloo uhelisa dowladda federaalka mas-uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga ee la gaadhayay inay noqdaan mid laga wada tashado, la isu yimaado, la isla qaato meesha ay laisleeyahay way gaari kartaa. Dadka Soomaaliyeed marka waayeel waxaa la yidhi hortiisa caana loogu barxaa. Haddii reerku ay caana yareeyaan ay gaari waayaan oo la yidhaahdo ha loogu daro biyaha lagu daro, qofka waayeelkii wuu garanayaa caanahani wax lagu daray. Laakiin qofka ilmaha yari inay cad yihiin buu arkaa, waxaa laga yaabaa inuunan aad u sii garanin. Markaa qofka waayeelka isaga isagoo arka yaa lagu darayaa si uu ogaado in barxii ku jiro. Dadku markaa shayga muhiimkii waxay tahay waxa ay qaadayaan iyo tallaabada ay qaadayaan. Haddii barx lagu daray iyo haddii sidooda lagu bixinayaba inay noqoto mid u wada muuqata oo ay wada arkaan oo markaas aan keeni karayn tuun iyo istuun iyo midna aan abuuri karayn. Waxaan rajaynayaa shirkan muhiimaddiisu inay tahay inay ka soo baxaan wax rasmi ah oo doorashooyinka iyo siyaasadda iyo wax walba iyo waxa dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaba saameyn ku yeelan doona. Ma laha iyaga dowlad goboleedyadu go'aanka gaarista arrimo badan oo waddanka u yaalla, laakiin waxay leeyihiin la tashi iyo inay talada iyaga iyo dowladda federaalka mas-uuliyiintooda ay ka dhaxayso goonin ayna u ahayn. Ayna doonaynin iyagu shaqa ayna iyagu lahayn inay qabtaan, ay doonayaan inta iyagu xaqa u leeyihiin inay ku darsadaan taladooda, taasina ay waddanka oo dhan horumar iyo guul gaarsiin karayso. Waxaa u baahan maanta culaysyadan la saaran waddanku inuu horey uga gudbo marxaladaha kolba lagu jiro. Waxaan u baahannahay waxyaalo badan baa inoo yaalay oo bilowgii dowladdan haddana laga hadlayay maantana taala. Dastuurku uu ka mid yahay dhammaystirkiisa ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, in dib in la fuliyo heshiisyadii horey loo soo gaadhay London Conference, Muqdisho, Baydhabo iyo qorshihii amniga qaranka. Waxaasoo dhani marka ay timaado inuu dhici waayo kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedyada laftirkoodu inay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan waxa markaa hor yaalla, waxaa lumaya oo baadayo kala fogaanaya wixii la rabay in la qabto ee la rabay inay waqtiyadaas qabsoomaan ama la xaliska weydiiyo. Waxaa nasiib darro noqonaysa heshiisyo badan oo horey loo soo gaaray fulintooda inaan la isweydiinin oo aan la odhanin war waxa halkaasay marayeen, xaggey inoo marayeen, maxaa ka qabsoomay, maxay sababtu ay tahay. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay ka wada shaqayso kulligeed waddankani. Maanta midnimada iyo gacanta la isqabsaday isku duubnidu galmudug waa tusaale idin ku filan. Galmudug yaa tusaale idin ku filan madaxweynaha, senatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa maamulkiisaba intay gacmaha isqabsadeen, wareega ay sameeyeen iyo maanta halkay shalay ka bilaabeen iyo maanta isku duubnida maanta ku shalay wax sheeganaya iyo mid kalaba maanta reer galmudug halkay isla gaareen. Aan kulligeen gacmaha isqabsanno, isku duubnaanno. Ninka dowladda federaalka joogay maanta wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo shaqada uu hayo, isaguna uu garto cidda talada la leh iyo waxa ka dhexeeya. Ka maanta bannoonka ka joogaana uu garto maanta ninkaa mas-uuliyadda federaalka joogay xilka saaran iyo culayska uu ogaado isaguna
berri hadduu kursigaas tago si ay ugu sahlanaato inuu shaqadaa lala qabto, inuu isaguna isku dayo qofka walaalkiia markaa shaqada ku jira inuu wax la qabto oo uu la saxo oo uu gacanta la isku duubto. Ma aha federaalka keliya, ibanta isteedyada oo ay ahayd maamulada ilaa heer council iyo saddexda leebal ee dowladnimo in loo dhowaado mid heer councilka iyo degmooyinkii iyo tii dhexe ee state-ka iyo dowladda dhexe sare ee waddanku lahaa inay intoo noqdaan wax isku xidhan, oo ay tahay waxa inagu keenay federaalkan iyo culayskan inaan hadda dowladnimadeena dib u soo aduudno. Dagaalkii sukeeyey iyo burburkii iyo kala tegistii balin intii isqaadan kartiiyo sida dastuurku u soo qorayba sidaa loo socda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajaynayaa saaxiibaday inuuna shirkan noqon ninkii ugu dambeeyey ee sharar badan aan yeelanno, la isku xidhnaado, la wada shaqeeyo. Waxaa ka soo baxayana ay noqoto shirkani, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, inaan wax cad oo aan iska weydiino annaga iyo dowladda federaalka iyo cidda naga dhexaysaba talada naga dhexayn karta la isweydiiyo oo laysla qaato. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dadaal kasta oo dadka isu wadi karaya oo amniga looga wada shaqayn karayo, oo qof kasta oo siyaasiyi uu maanta aada uga fakaraya ama ha noqdeen madaxda xukuumadda federaalka ama dowlad goboleedyada ha noqdeen ama madasha xisbiyada qaran iyo axsaabta kale iyo qof kastaoo caaqil oo siyaasi ha noqdeen, qof waliba inuu ka fakaro oo ka shaqeeyo iskuhaynta waddankan xasiloonidiisa, sida aan intii ta'wiil aan jirin uu u dhaco dhibaata waddankan uga dhici lahayd, qof waliba inta la gudboon inuu ka shaqeeyo sida ugu habboon ee loo gaari karayo. Waxaan rajaynayaa Ilaahayna ka baryaa shirkani inuu dhali doono kuwo kale oo ku xiga oo ka fiican, oo iyaguna kulli ay isla soo wada saaraan kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba. Wax maanta dadku ay ku qancayaan oo u muuqata oo aragti siyaasadeed keenaysa oo walaaca iyo tuhunka dadka ku jiraay ay uga baxaan. Reer Galmudug guul baan idiin rajaynayaa, gacmahaad saysataan wada. Waxaan aada uga warqabaa reer Galmudug waa deeqsiyo horta. Hadda sooriyada iyo geela la ururinayo iyo xoolaha la keenayo, waxaan u maleynaa inaan diyaaradaha ku qaadan doono oo ay ka badan doonto intaan joogno waxaan isticmaali lahayn, bal wixii lagu qaadi lahaana aan ka sii fakarro. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.